midowga Yurub iyo dawladda Soomaaliya maanta halkan xafiiska ra'iisul wasaaraha ku kala saxanay inay sanadaha soo socda dawladda Soomaaliya si toos ah uga caawiyaan 100 milyan oo euro lacagtaas oo lagu soo shubi doono bangiga dhexe sanadaha soo socda loona isticmaali doono inay dawladdu ku kaalmayso budgetkeeda dawladda iyadoo la shaqeynaysa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gobolada dhan waxa marka hore muhiim ah in la fahmo in sanad iyo bar kadib dawladdeenu markay shaqeysay la soo gaaray in la aamino in bangiga adduunkan uu na aamino inay aaminaan European Union inay adduunyadu soo fahamtay in dawladda Soomaaliya ay hayso shaqo lagu aamini karo waa waxaan ugu hambaleynayo ummadda Soomaaliyeed waa shaqo bilow ah laakiin nagu ridi doonto dariiqa saxda sanadii bar ka hor markii aan bilownay shaqada ayaan aniga madaxweynuhu u sheegnay ummadda Soomaaliyeed haddii aan dhaqaalaha dalka wax laga qaban karo siyaasadda lagama qaban karo arrimaha bulshada lagama qaban karo arrimaha amniga dhaqaaluhu waa laf dhabarta waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo nagu caawisay inaan soo gaarno meesha aan joogno waxa kaloon u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha dawladda meel walba ay joogaan iyo dadka dawladda ka tirsan oo iyaguna nagala shaqeeyay meesha aan joogno maanta meesha aan taaganahay marka waa meel muujinaysa ummadda Soomaaliyeed inay leedahay fursad weyn fursadaasna waxa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wada ilaashadaan waxaan rajaynaynaa in hay'adaha dhaqaalaha adduunku ay nagala sii shaqeyn doonaan sidii Soomaaliya ay u helayeen dhaqaale joogto ah in deyn cafisku uu soo dhawaan doono haddii Ilaahay yiraahdo in dadka Soomaaliyeed dawladdu ay iskuulo iyo isbitaallo iyo jidad iyadu lacag ay leedahay ugu sameyn doonto waxa kale oo rajaynayaa in ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay fahmi doonaan annagu inaan isku filnaano inay muhiim tahay laakiin aaminaadda adduunyada nooga timid oo maanta halkan idinkaga muuqata waa horumar weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed waana mahadsantiin